farikosil waa xanuunka ugu badan ee medhalayska ku sababa ragga waana markii ay weynaadaan ama ballaadhaan xididada dhiigga ka qaada xiniinyaha ee geeye sambabada si dhiigga loogu soo daro oxijiin xididadan oo dhumuucdooda ka ballaadha ayaa loo yaqaanaa farikosil waa cilad lagu arko in badan oo ragga ka mid ah waxaa la qiyaasaa in boqolkii ninba shan iyo toban ka mid ah lagu arko xaaladan farikoosil waxa uu hoos u dhigaa soo saaridda shahwadda taas oo keenta in ninkuuu noqdo madheleys sideed iyo sagaashan boqolkiiba iyo inka badan waxaa lagu arkaa farikoosil xiniinta bidix farikoosil wuxuu sababi karaa in xiniiyuhu aanay samayn wax kuriimo ah taasoo sidoo kalena keeni karta in tayada shahwaddu ay noqoto mid hoosaysa oo aan bacrimin karin ugxanta dumarka maxaa sababo farikoosil إن تبطن ما عدا وحساب في ركوسيل برسو حال أمي سين إن ويل الكور حياة في نسكاء كل احترتهم بدل سواق هذا من ذا أي سوس ودوادا تعص وساب وسأين دي جمر يحدد هذا سولكو المعدادس كدي من أولين هذا أما بلال عن معد حديد كا صني وحي دا وعكر تحنيها وحي نبي لهون قنكر تعدل ملاعان حالدا وقت يوم بدن إلى أركو أي أحلي جقان جرني مذا سبب تحنون كان لوج برارو وقت دم بي وأيدو آني تنين على ما ذقفك ولا ku abuuri kara sida xanuun damqasho isbedel muuqaal weyn iyo waxyaabaha la midka ah ciladani si kadis ah kuma timaado muddo ayay qaadataa inay samaysanto midda kale qasab ma ahan qof walba oo astaamahan isku arkay inuu madhelays noqonayo astaamaha lagu garto xanuunka farikoosil farikoosil ma lahan wax astaan ah inta badan waxaana laga yaabaa inay mararka qaar la dareemo xanuunkaas oo kasii dara marka la istaago xanuunka ayaa iska taga marka loo jiisado dhanka dhabarka calaamadda keliya ee la arki kara ayaa ah xididada fiiniska ee haragga xiniinyuhu ku jiraan oo ishu qaban karto kana ballaadan ama ka dhumuc weyn marka ay caadiga yihiin waa maxay khataraha ka dhalan kara khataraha ka dharan kara farikosil ayaa ah kuwa ku kooban taranka ninka inta badan waxaa lagu arkaa xiniinta bidix waxaana yaraada ama isku soo uruura xiniinta taas oo saameyn ku yeelanaysa heerka shahwad samaynta yaraanshaha shahwadda iyo tayadeeda ayaa ugu dambeyn keenaya in taranka ninka uu noqdo mid aan midho dhalayn mala daaweyn karaa xanuunkan cilada farikoosil inta badan uma baahna wax dawa ah waana mid iska xalismata haddii ay keenaysa xanuun ama calaamado muuqdo oo la arki karo ama dhalma la'aan waxaa laga maarmaan ah in la daweeyo qaabka ugu badan ee loo daweeye ayaa ah kaliin taasoo lagu furayo xididka ay isku soo dhowaadeen weelalkiisu si dib loo soo celiyey isku socodka dhiigga ee xiniinyaha qaliinka kadib waxaa dhici karta inay dib u soo noqoto farikoosil ama in dheecaan u galo haraqa xiniinta haydorasiil haddii aanay jirin wax xanuun ah madhalma أو وصوا ويا فريكوس الوحة ونعكسن آذن حيران درك كوجود جن أما آذن يسكون سونكا تاني وحة يرين كرت عداد سكدي حديدة حنين يها مرو البلاط شو دختر ويا علاج دم وامد وجود بنتي كيني كرت دل